مختار محمد عبدي وحنا كتر سنة هاي شهادة ودنيا حرمت وبدنيا قارها قيت الضنب هذا قابط أنا أركتا وقابط تابر ما أنت هو مال تقلن تيمتا تابر كي ما أنت ناصح حرمي وحكاس هو قيب قلي قلن يرى ذا أكو المجال ذا دقم ذا قبدهر هو يوينكي dhammaan aad baan ugu faraxsanahay in ka soo qayb galkooda hadda goobtan ay nala fadhiyaan saado aragtanba anigu alyaanihi aadna waan u soo dhoweynayaa hooyooyinka iyo gabdhaha nagala soo qayb galay dhallinyaradii tababarka ku jirtay laftooda shucuurta ka muuqata aad baan iyadana ugu faraxsanahay iyo moraalkooda marka goobtan lagu yar baa ladhahaa tababarku ku soo xidhmay hadda waa tuulo qaybta aad ka tirsan tahay waxaan filayaa hore inaan soo sheegay qaybtan ka tirsanahay qayb haddana baa ladhahaa waxaa weeyaan inaad alyaanihii waa duwaysaa inaad ugu sii socoto aad saali weydiinaysaan moodii laakiin waan sii wadanayaa waxaa weeyaan anigu qaybtan aan ka tirsanahay waa qayb haddana baa layidhahdaa tababarkiina maanta uu noo soo xidhmay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan leeyahay anugu waxaan rabaa inaan idin qaado heesta calanka welcome baan leeyahay dhegeysi wacan sida walaalba aad baad ugu wanaagsantahay calanyahow gadhaan wacanow calanyahow bilaash maanan kugu helinee calanyahow birmadkii la u galayba boqolaal ku loo diray calanyahow calanyahow gadhaan wacanow calanyahow bilaash maanan kugu helinee calanyahow birmadkii la u galayba boqolaal ku loo diray calanyahow adii baari doonkaagi maxaa reera baabaayo maxaa beela loo rogayo burburay daraadaaye adii baari doonkaagi maxaa reera baabaayo maxaa beela loo rogayo burburay daraadaaye بس بتعمل فكرة تنوب